Salabano, New Wimbatahai, Mountain Nika, we know Savalan, Choga Mitchro, Salaban Mahmoud Adan Gudomia Gurtida, Ayan Lahalia, Wahale Salabano, Herka, Sishakala, the Maha, Wodon Kunaka Lassi, as it Bukuchira, Intaika Badan Omobahana. Ugas Hachere, Hishis, Ismailan, Utopia, it was a grand, Cody Bishan Kobad and Kuchurno, Casio, Khalaf Kisa, Erkus Kusarayo, Somali, and I. معناها سوى نوغا بيه دي دو كسور شيستي بالخلاف بالهشيس كاسي يسلو كولا مغلي سيدي ده مانا ميد باكد ديگا يا عنو حان لاي دولد آد شيران تهين واد عداود اي نيناغا دحايسو او انناغا بطن او اي نان هدو تولي مشاكل كيدا كدبالان كرين هشيس سيدي ده حلقا في السلامالي دورشو هدي ودن كان لغا قبطو بروبلم كلونا بيوح الاسمي هداد مدح وينكو قوليسو تفضل كسور دوو halkii ugu dareey ee abid Soomaaliland dhaqaalaha wadanku u gaaray maanta maray dhaqaalahaasina markay siyaasadu hagaagto ayu dhaqaaluhu hagaagay ee dawladda hadda barbarkay waxa fadhiyay ugaas Cabdullaahi Xariir oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ee wareen ugaas ku soo dhawaynaya CBA TV ee bal xaaladda wadanka bal warbixin kooban naga siin waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka ilaado maanta xaaladda wadanku marayo wadankeena waa wadan yar oo iska kooban duruufo fara badan ayaa ku gadaaman duruufaha waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu adduunka la qabno iyo waxyaalaha inoo gaariba way ku jiraan dunida de waxaan la qabnaa dhibaatooyinka caalamiga ee soconaya ka mid baynu nahay laakiin waxa moodaa inay inoo dheer yihiin dhibaatooyin kale oo aad moodayno gacmeen ku sameysanay ama si kale oo qaldan dayno soo galay in xaaladda wadanka maanta isaga sheekeynmayno wadanku wuxuu marayaa maanta halkii ugu dambeeyay dhaqaale ahaan dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta aynu ku noolahay wax laga yaabaa 107 ama 107 inay saameysay xaaladihii ugu adkaa ee abid Soomaaliland ay hayso xaaladahaas oo dhaqaale xumo ka way ka tahay nabadgelyadii ka cabanayaan Allaahumma salli ala Muhammad in dhibaatooyin fara badan oo kale oo de kulli de gaar u haystaan inay iska jiraan waxa soo dhana waxa keenaya nabadgelyo xumada iyo dhaqaale xumada wadanka jirta in iyadoo taasi jirto oo mujtamaacu uu la baaxadigay dhaqaale xumada ayaad moodaa maalmahan dambana inay u dheer tahay qabyaalad in lagu soo tuuray qabyaalad oo la doonayo iyagoo duruufta noocaas ku sugan haddana in la kala qaybiyo waxaan doonayaa inaan u sheego shacabka waan doonayaa inaan la wadaago oo muhiim ah haa qabyaaladda leedahay horta waa cudur inay iska ilaaliyaan qabyaaladdu dalka maanta aynu joogno halka ayada dhigtay nin kasta oo aynu xil u dhiibana ama la doorta markuu ku fashilmo xilka uu hayo ayuu qabyaaladda dabada la geliyay mujtamaacan noocaas ah ka sheekeynayo in dhibaatada noocaas iyo duruufta noocaas ku nool ayaa siyaasigu waa qorismar isaadana uu soo kala dhex galiyay horta waxaan leeyahay markii ugu horeysay iska garta siyaasiga markii xaaladu ku adag tahay idin soo kala dhex galiya idin kala qaybinaya ee bulshadii laba ka kala dhigaya dadkani waxay horumar ku gaadhaan waa walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo inay mid noqdaan waa duruufaha nololaha dhacaya meel ugu soo wada jeedaan baasha leeda qabyaaladu waa shayga ugu xun ee la isticmaalo wax alaale iyo wax macna ay sameeyaan dadka inay kala fogaysan mooyaan ma jirto wadankan aynu joognaa waa mandaqad yar dadka ku noolay waa dad yar oo walaalaha dagaal maanta uma baahna rabshad uma baahna waa dad walaalaha oo wada dhashay nin kasta oo ku dhex jira oo sameynaya wax la yiraahdo kala furfur iyo qabyaalad iyo xumaan iyo buqdi nooc uu doonayo ahaadees ku dhex jira waxaan leeyahay war laga daayo ma qaadi karaan dadkani maanta duruuftaas xagga dhaqanka hadaan u yara laabto dhaqanku waa loo soo laabtaa waa dabbaqtiya dabshida maaha dhaqanka waxaan leenahay dabshidaha noqon inay dabbaqtiya noqdo ummadda soo dhaweeya isku keena walaaleeya wixii ay ka cabanayaan ee kale sida wax wada qabadkooda iyo nabadgelyadooda 24 saacadood waayo qofka dhaqanka waxa loo baahan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo waxa ugu horeeya ee qofka dhaqanka loo soo doortay waa inuu nabadgelyada ilaaliyo taa waxaan doonayaa inaan kaga baxo shacabka anigaas waxa jira khilaaf sharci oo u dhexeeya golayaasha wakiilada iyo guurta Soomaaliland kaasi oo uu keenay xeerkii doorashooyinka ee dhawaan uu madaxweynuhu ugu dib ugu celiyay golaha guurtida maadaama aad ka mid tahay madax dhaqameedkii Soomaaliland bal khilaaf ka sharci sidaad u aragto iyo tiradaad ka dhiibanaysaa maxay tahay ugaas in xeerkan guurtida loo geeyay guurtida saddex qodob ayaa horta guurtidu laynu u dooranay koowaad nabadgelyada
labo waa diinta inay diinta ilaaliyaan saddexna waa dhaqanka saddexda qodob ba guurti doorta ayaa mustanbeed u ah oo de ay noogu joogan oo ay ka shaqeynayaan xeerarka siyaasiga golaha iska leh golaha baarlamaanka ayaa xeerarka siyaasiga iska leh haduu madaxweynuhu guurtida u keenayna de khalad bay ku toogu guurtida shaqadeedii ma hayaa inuu baarlamaanka ku soo celiyo ama inuu maxkamadda geeyaa madaxweynaha intaas laga doonayay marka waxaan leenahay saleebaano nin weyn baa tahay maanta ninka weynuu Soomaaliland jooga ma jiro saleeban maxamuud aadan gudoomiyaha guurtida ayaan la hadlayaa waxaan leeyahay saleebaano xeerkaasi shaqadaada maaha wadankuna qallaasa siyaasadeed buu ku jiraayo inta ay ka badan uma baahna xeerka waxaanu kaa codsanaynaa annagoo dhaqankii iyo dhammaan dadkii jamhuuriyadda Soomaaliland ku noola iskaga celi halkii uu lahaa ku celi madaxweynaha madaxweynuhu ama hadhu toolo ah u geeyo baarlamaanka ama maxkamadda ha u geeyo ciddii qusayso madaxweynuhu ha u geeyo adiga xeerkaasi guurtida ma quseeye waxaanu ku leenahay inaad erubaalka iska celi oo u shaqee sidii ay u shaqeyn jireen guddoomiyaashii hore ka tegey Sheekh Ibraahin lahaa Cabdiwaraabo lahaa odayaashii hore ee markii arrimaha Soomaaliland ay adkaadaan qaabkii ay u xallin jireen u xalliyo dhaqura saleeban ha dhageysan inaad eero dhagaha shacabkana dhageysto dhigta madaxweynaha dhageysto laguma diidanay dhagaha kale ee golayaasha kalena dhageysto waxaan ku leenahay khalad buu kuugu yimid xeerkaasi xeerka waxaan doonayaa inaad iska celiso halkii uu lahaa ugaas waxaa jiray heshiis ay Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen kowdii bishan koobaad aan ku jirno kaasiyo khilaafkiisa cirku isku sareeray oo Soomaaliyana ay macnaha ay si weyn uga biyadiiday oo ku soo horjeesatay bal khilaaf bal heshiiskaasi iyo sidoo kula muuqday sidoo dunida waa dhacaano dowlad baynu daano dowladuhu dadku la soo heshiin karaan oo haddaynu danaano waryaan de heshiis la gelin de markaas dowlad ma nihin aynu isku sheegno madaxweynaha waxyaalaha loo idmadu xaq u leeyahay inuu heshiis soo galo waa shaqadiisa siyaasadda arrimaha dibadda laakiinse madaxweynaha qodobka laga doonayaa waxa weeye heshiis soo gal heshiiska markaad soo gasho waa inaad golayaasha sharciga la wadaagta iyo shacabkana aad u sheegta labada qodobba madaxweynaha laga doonayaa inuu golayaasha sharciga heshiiska hor keeno shacabkana uu la wadaago sideedabana mid baan ka digayaa anuu waxaan leeyahay dowlad aad jiraan tihiin oo aad cadaawad aynu inaga dhaxayso oo inaga badan oo aynaan hadhow toole mushaakilkeeda ka dabaalan karayn heshiisyadeeda halaga fiirsadaan leh laakiinse madaxweynuhu xuquuqda siinaysa madaxweynenimada inuu heshiisiyo gudaha iyo dibaddaba cid walba uu la soo geli karo laakiinse waa inuu la soo wadaagaa shuruuc sharcigana soo mariya uu golayaasha la soo wadaagaa shacabkana la wadaaga sideedabana anuu dowladda Itoobiya la leeyahay heshiis halala soo galo waxaan ku caalaqayaa qura waxa weeye jiraan baynunay waa dad inaga badan oo 130 milyan ah colaad baa inoo dhaxaysay aadan uga fiirsan heshiiskeeda ugu dambeyntii maxaad isu dhaan farintaad bulshada Soomaaliland iyo madaxdeeda u dirso madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne wadankan xaalad adag buu ku jiraa adigoo hoos u eegaya shacabkaaga u turaya xaaladda maanta wadanka uu taagan yahay oo eegaya duruufaha inagu gadaabanaanu eegayno in waqtigii siilaayo madaxweynenimada aad la wareegaysay wadanku uu dhammaystiraa xuduudihiisa wa dhammaystiraayeen shacabka walaalay ahaayeen dad wada dhow waxay ahaayeen hal bogcado ku wada nool dalka wada dhexeeyo maanta waan dareemaynaa halku xaalkiisu marayo koonayaashii rabshadaha ka taagan dhibaatada in haysata ee problemka ugu weyn ee dagaal ay inagu furan dhaqaale xumada waddanka ka jirta dee oday kaa weyn maanta madaxweyne ma jiro waxaas oo dhan waxaa la doonayaa inaad problemkaas oo dhan xaliso hal lagastina waxaan doonaynaa waddanka inaad kaga tagto problemkaas oo dhamina wuxuu ku xalismayaa waa doorasho doorasho haddii waddankan laga qabto problemka loo dhamiyo waxa la ismeeyay haddaad madaxweyne ku guuleysato tafadal ku soo dhawow haddaad ku guuleysan weydana sidii sharafta iyo karaamadii lagugu wareejiyay ku wareeji sideedabana xalka Soomaaliland maanta uu u baahan yahay wuxuu ku jiraa in waddankan doorasho la qabto haddii doorasho la waayo problemkan uu sii soconaya waxaanu kaa codsaynaa madaxweyne adoo madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waddanka problemkiisu wuxuu ku xalismayaa waa doorasho doorashadina waqti daayic iyo mudaraaf baa ku jira waxaanu doonaynaa doorasho waddanka in loo qabto adigana taariikh ay ku noqoto iyo laga sayo ay ku noqoto intaasaan doonayaa farintaan doonayaa in madaxweynaha u diro waayo madaxweynuhu waa madaxweynihii qarankan haddii aan waddankan qor isku dhiib baa lagu soo gaaray qor isku dhiibkii doorashada lagu wadina oo laga leexiyo dariiqii doorashadana khalqal siyaasiya iyo mid kasii xun baa u galay marka waxaan leeyahay madaxweyne arrintaa kadig adaa mudada daabkeeda haya wadanku doorasho u baahan yahay doorasho qab waxaan doonayaa kale inaan madaxweyne halka aan
سيرة اكتر دقالها ايه ودن قالكو مريا حالة ديسو ودن كمانتا مر هران وان شاقي وقضين هران وصو هاللي هالكي اوغود در ريد ايه ابيت سومالي لان دقالها ودن كوغارا يو مانتا مريا دقالها سينا مركز سياسة دو هاقاكتو ايو دقالو هاقاكي سياسة حمد ودن قطالة يدور شالا آنتا ايو اسكدبوريك ايه وحو كيني ايه in oo dhaqaalihii wadankuna inagu awl ba dhaqaalaha adduunka de wax la qabno dhibaato dhaqaalo adduuno economy hore inuu jiray dhaqaale problem economy uu jiray haddana hadii ay siyaasada Soomaaliland leenahay haysto doorasho ay socoto meel loo socdo dadku higsi ay yeeshaan waxaan aaminsanahay dhaqaalaha xumada maanta inuu ka baxayno barka dhibaatada siyaasada xumeed timaad tibid ayaa dhaqaal xumadana keenta وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يعني إذا نمانية سدا سان سهل إف سي بلاس حوالة تاج بنجي قف يا نيجز جاسين تا أكوسور تجرين عينا صومالي قيمة جو كسور الكفتيف وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا